السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود الكسر وهذا مقال كان عصب دعضو نادر هاويني la kulantay dhacdo la yaab leh iyadoo hawada ku jirta haweeney xaamilo ahayd oo la socota diyaarad ka soo duushay dalka Ghana oo ku sii jeeday dalka Mareykanka ayaa si lama filaan ah ugu umushay gudaha diyaaraddii ay la socotay arrintan oo walwal iyo la yaab ku noqotay dadkii diyaaradda saarnaa haweeneydan oo magaceeda ku sheegtay Gigi ayaa sida la sheegay sabtidii la soo dhaafay waxa ay fool ku qabatay gudaha diyaaradda iyadoo aan shinkeed gaarin waxa ayna markii dambe umushay wiil arrinta la yaabka noqotay ayaa ahayd diyaaraddii dhexdeeda oo ay ka heshay dhakhtar iyo kalkaaliso caafimaad oo ka umuliyey dhakhtar u dhashay dalka Ghana oo ka mid ahaa rakaabka diyaaradda saarnaa ayaa qaybteeda hore diyaaradda kaga umuliyey haweeneydaasi oo haysay fool aad u xanuun badan haweeneydan u dhalatay dalka Ghana ayaa sida la sheegay rajaynaysa in umulitaankeedu ku beegmo dabeeqada bisha Febraayo oo shinkeedu ku ekaa Nancy Adobe Anane oo ah gabar wariye oo ka mid ahayd dadkii rakaabka ahaa ee diyaaraddaasi ka soo raacay magaalada Accra ee caasimadda dalka Ghana waxa ay sheegtay in jahwareer ku dhacay dadkii rakaabka ahaa laga codsaday inay caawiyaan haweeneydaasi foolanayso dadkii inta badan waxa ay maqleen codsiga loo jeedinayo xirfadlayaasha caafimaadka ee diyaaradda saarnaa balse marnaba ma aysan fahmin sida ay wax u jiraan anigu waxaan ku walwalay badqabka ilmaha yar ee dhalanaya iyo hooyaduba suurtagalnimada in diyaaradda la leexiyo oo si degdeg ah loo dejiyo sidoo kale diyaaradda ayaa saarnaa Dr. Stefan oo ka howlgala gudaha dalka Mareykanka markii uu maqlay codsiga shaqaalaha diyaaradda waxa uu bilaabay inuu soo diyaariyo inuu haweeneydaasi ka umuliyo sida ay sheegtay gabadha wariye ahayd ee Nancy ayaa sheegtay in kalkaaliso caafimaad iyo shaqaalaha diyaaradda ayaa si tartiib ah u gudagalay inay ka umulino haweeneydaasi waxa ayna umushay wiil qurux badan Nancy ayaa ka sheekeynaysa in muddo 45 daqiiqo gudahood ay ku umushay haweeneydaasi foosheedu waqti yar ayay qaadatay 30 ilaa 45 daqiiqo kadib waxaa xigtay cawaad iyo oohinta la yaqaano ee ilmaha howlwadeenno caafimaad ayaa hooyadan iyo cunugeeda la kulmay isla markii ay ka soo degeen garoonka magaalada Washington ee dalka Mareykanka halkaasi oo ay ka heleen daryeel caafimaad oo dheeri ah waa arrin aad naadir u ah in haweeney ku umusho gudaha diyaaradda balse ma ahan wax dunida ku cusub bishii Janaayo ee sanadkan ayaa dhakhtar u dhashay dalka Canada waxa uu ka umuliyey haweeney fool ay ku qabatay gudaha diyaaradda taasoo ka soo kicitantay dalka Sacuudiga iyadoo ku sii jeeday dalka Uganda sida laga soo xigtay adeegga daryeelka caafimaadka qaranka ee dalka Britain waa suurtagal in haweeney xaamilo ah gaartay 9 bilood ay fool ku qabato gudaha diyaaradda waa sababta shirkadaha diyaaradda qaar aysan u ogoleen inay qaadaan haweeney uur leh khubaradu waxa ay sheegeen in caafimaad ahaan aysan ahayn halis haweenka shinkooda dhammaaday ay diyaarad raacaan balse waxaa habboon haweenka xaamilada ah ay la tashtaan umuliso ama dhakhtar ka hor inta aysan safar gelin aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal daawashada aad daawateen fadlan daan cusubtan ugu soo biir